بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا الإمروين دع الذي أدونك مال ولا بأك جوكتان عوض عوان كيان وحوي شاقد وحكلو عن إذن هايو هواي راتي مجرو لكن عوان كيان وحوي شاقد شاقد ضد فرب بدن وي نبسدان ضد فرب بدن وي كفرحان سيدان أوجح بركة سؤال هاسي شاقد جوابه إذن كالا إذن كربا مالك الدوام بانتابان دونا عشرة دي جامعة دا SMC هوري آن أبي حناي هدي آت تلميت حفدين بدن آت أهيدين حسوستين أي وناكسن تاي حاوي ديبان أنقون دونا وحير لكن وحان كوار مرايا ورقو كوبان أيان كوار مرايا مانتاي وحا إزدلي باشا هبر قدر بيمال أيا وحا إسكو دقالين دوبل كشابي الله هوسي ميلان أجعل جالة بيمال ماركيس أدبو أدق على مي وأجبيي جلبو أعصي هبر قدر مركي للجبي مركز كذب قرمت أيه دلبطي وحاء قرمتي هبر قدر وكلا يا أبجل بولا مرير يا جلوين يعني ضدك توتا دولة هيستي قرن كصوماليات بان هاي دهاي هبر قدر وحي كجري يا أبجل ويسو قرمتين وحال سوغو تغي بيمال طبعا ديغلي مريفلانا دنك كلا كدايسا مركا وحان ربا انان وحير افتيميو قابكا يعني ماشا لغو جوغ هورتا قبيل متحن او ماشا سي جوغ او ماركي سي حبر قدري ابقال مجرو او ماركي سي قريا وطا ان دولد كتر سنين لكن وحال سوغو سوغ جنبادي واشاتيكي الدولد نبكا جيالا شاتيكي الدولد داد وطا دريسكي قرن نمدا صومالي داد وطا ايا شعبكي قبيل هان او نباتين هاي قياس إذا ماذا دولة دا دريس كدقلي مرفلي بيمال قل مدد يقول كاس وي جوغان والقي يعني انت اسبارة دكتان اما قرية داد اي بركعيان اما كفسي ما سمينا ايان ما قاعد دولة دا ايقا وطا ايقنا عكسي سيدا سي سمينا مركا انيقا وحايلا قمان يعني دولة دا داي فدرال تايني والبديقان كيسي دولة فدرال هكو نقضو هلا كلام ميرمو عيدن كفدرال كوحي هوية deegaan nadooda hal geeyo ciidanka federaalka wixii beesha digil iyo mirifle ah iyo biyamal deegaankooda ha joogan anay saasan ku talin laha sida puntland ba ay tahay iyo somaliland hadii kale dibkan ma dhamaanay waa isla kuwi isbaaradii 91 hadaba taktiga ay sameeyaan waxa weey xabar gudri iyo abgal shabeelada hoose waxa jooga waxay u eegin dad heshiyay haddii anaga culays u na soo fuulo habar gidir hadaan nahay idinkuna noo soo gurmada culayska naga qaada fiiriya gutooyinkiin iyaga talyaalka ah idinkana hadii culays u idin soo fuulo anagana waa idin soo gurmanayna culayska waa idin ka qaadayna heshiis noocaas ah ayay ku jiraan dadkan waa dad mooryaan ah oo is-og iska warqaba sidaa u heshiyay inay ummadan dush ka saarnaadaan ay dhibaateeyaan marka waxaan qabaa نقول بديجان كيس فدرال هكون نقضه أنا كسيدا سان قبر رأيي وحن أقول بدونا لو سمر ريبو أنتي دونا لكن لا سعانو أيام كور مري دونا لا سعانوت لا سعانوت ما تي وحن كدقي بارلمان كا فدرال كصوماليات قبيلات بدنو يسوق جرا دت كاسي كدقي لا سعانو فهر أوضل با كجرة حد دي سي قوني آن أطل مامو داد با وحي كوير رسيهين بار لمن كفدرال كصوماليين إن اي كدقان مغالا دا لاسعانوت لصورو او مامو الكاقاتوما مدح وينوهو دا وقد شرف اسمايو محي كردقان تاي معلن كاللوغا يو محيات كا اوكتاي إلهي با وحق علمي غير أصاحبه لكن هدان صوكو بو مهمة دا ماشا اي اتاقين وحاوي كدقا شا اي كدقا نيان موصبيحي اي تاليسكيسي اي قيل نارك نارك محاي كدقا انتاي النقا صاحب حل دبان هدان لسو بيحي جرتين صدح قفود مد إيجا كان موسو هدي أسمين جرتي هذا صومالي ما هنا داي
dawladda federaalkana macnihiis wixii soo gala adiga Ismaaciil Cumar Geelle sidaa ku qaadan jiray haddii hadda kadib waqtigiina way idin dhamaatay macnuhu waa sidaas haddaan ku soo koobo casharku adag yahay waa ku digasho lagu diganaayo waxaad ogtahay xil dhibaanada ka soo galaya Soomaaliland waxa laga la tashan jiray Muuse Biixi ama SNM si kale hadaan u dhigo SNM ayaa laga la tashan jiray wixii dawladda federaalka soo aaday kuraasta ka soo gasha awdal waxaa ma arkaysay go'aankeeda iska lahaa qolyaha loo yaqaano SNM ciisaha oo ka soo gala xagga iyo Lowya Cabda iyo Sayla waxaa go'aanka iska leh SNM iyo Ismaaciil Cumar Geelle sidoo kale xildhibaanada ka soo galaya Laasacano iyadana Siciid Deni ama Puntland maamuli jirtay marka annagu hadda kadib waxaan annaga la imaan doona waay haddii Laasacano ay sidaan tahay awdalna way ku xitaa waay awdal state lama si karo heesay ka sameeyeen soo moogid marka haddaan ku soo koobo waa sidaasi ku digasho waay iyo caalamka in la tusaayo Muuse Biixi oo hadda soo rakibay oo yiri Laasacano iyo Sool argagixisa joogta si ummada dhigooda u banaysto Soomaahan okay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee jooga meeshaan argagixisa ma joogto argagixisadu baarlamaanka way dishaa Soomaahayn argagixisa yey dishaa baarlamaanka way dishaa waxay u taqaanaa murtadiin gaalay u taqaanaa saa awgeed annagu argagixisa ma nihin xildhibaanadii aan la wardiyeynaynin ayaa Laasacano iyo Goori nabad ku jooga fariin loo diraayo waa Muuse Biixi oo hadda raba inuu yiraahdo reer Sool waa argagixiso Ilaahay baan ku dhaariyay dulmigaas ka waran qof gurigiisa la leeyahay argagixiso way hala duqeyo si qiil uu ugu helo hubkii dawladda Djibouti iyo hubkii maarkayse macnii diyaaradaha Bayraktar oo geele uu soo gatay si loogu duqeyo dadka shacabka guriyooda jooga iyagoo awalba 8 bilood la duqeynay adiga ma ogolaan lahayd gurigaaga 8 bilood in lagu duqeyo madaafiicda goobta dal 32 sano dawlad sheeganay macnaheedu inuu ku duqeyo ma ogashay walaal rasuulku wuxuu yiri naftaada ka soo qaad nafta walaalka waxaad adiga naftaada u qaadi lahayd walaalka naftiisa u qaad nabi maxamed baa yiri alayhi salaatu wa salaam marka macnahi tusaale fariin culus bay diraayaan xildhibaanada war meeshaan argagixisa ma joogto anaga joogna baarlamaankii Soomaaliyeed ah wey safarkaasi qodobkaasi isaga ah halkaasaan ku xireynaa muhiimadiisu waa la fahmay waxaan aadi doonaa dhusama reeb madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan dhilaa wiil uu dhalay oo laba xaniyood ah oo Ilaahay raganimo u dhiibay madayf qaran maxay tiri aadan shaqaan galaya hal daqiiqo may siin kartaa oo ku siinayaa nadiifoy aa lagu siinayaa nadiifadeena seeway ee waxaad yeelaydaa adna 3 daqiiqo 4 daqiiqo isug oo ku dhex gelinaa markaas ka diban sheegada aan u gudbayna dhusama reeb waxa maanta isku dagaalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu dhalay oo la yiraahdo Cabdi Fitaax Xasan Sheekh Maxamuud oo security madaxweynaha taliyo ah iyo Mahad Maxamed Salaad oo isaguna ah taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya waa nin abgaalo Cali Gaaf oo yaba dhaala ah iyo nin markayse reer waliye dheer ayaan la cayra Mahad Salaad wuxuu yiri ilaalada madaxweynaha Soomaaliya diyaarad baa lagu shubi xamara loo qaadi madaxweynaha halkaan ku hari nisa wardiyeynaysa waa de shabab wiilka uu diiday gacan bay gaadhay waa la kala celiyay markay ugu dambeysay Mahad Salaad waa looga adkaaday dagaalkaas waxaa lagu yiri madaxweynaha ee ilaaladiisu hal mar bay xamar aadayaan ama halkan ay wada joogayaan laakiin lama kala qaadayo marka Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay xaniyo la soo baxay waaye waxaan rabaa sheeko dhusama reeb ka dhacday inaan sheego dhusama reeb
محمد أمين باشلي مادي صاحب كي أدبان أبو قادنا يا محمد أمين وأجاسم كحجين كمدحتوية الصومالية فيلا صومالية نينك اللي يرادو ما هاد صلاة ما أنت ولا قحوينا هي ما هاد صلاة إيو العدالة إيو أبشر بقاري وجوه لكن كمدرين قحوين تاس يكون حل دبانا إيو ماشي ولا فدي شامع إيو قارقار إيو مدحوينا قل مدو رمان ماشي ولا فدي ما هاد صلاة السبب بودي وحيري شامع أو نين كان ألايقة نين صومالية ماشي aan tago marka aan xiranahay iyo meel walba aan ku dhunto sheego ninkaana ka jira saaxiibow ninkaan ma igala hadashaan eelaygan horta macni eelay maba ahanbe yuu u dhashay iyo cadeey ninkaan ma noqon karo raxweyn waxna ninkaan aqoon u leeyahay wax buu fahamsan yahay nin sidaa wax u fahamsan raxweyn kuma jiro ma had salaada dhahay been kama sheegay moqto ninkaan cida u yahay ninkan daarood inuu yahay baan u maleynaa buu yiri hadda ma u jeedaa daarood inuu yahay baan u maleynayaa jaamaca uu ninkan cida u yahay sheek eelay sidaan wax u fahamsan ma jirtay alla ninkaasi nacaybka u qaba digli iyo marifle maad salaad leeyahay waan la yaabay lacni marka maad salaad ninkii wax yaqaanaba daarood u fahamsan yahay soo ma aragtid daarood adinba daaroodka ha marka meeshaas waxay ka cadahay نمان كان إني آمسي إن دارود إنه كسرعي ورد دارود ما أهي أنيقا نيو ما هات صلاةو دارود نيقا ما سرعيو واسمان نهي داد والعلان نهي بقرتوية إي بقرتوية سمان نهي مركا سيدا قدرو أنا هاد كوچا وابعي سيحادا كوچا وابعي مركا عبدالقادر نور جامع وحو يري أديقا واقل دان تهي ما هات صلاة نين كاسي يا أنيقا قيلا دان كأميسانا لكن وانين هالقماء ودا شاي ديقلي مرفلي دقل إمر في الأردن معنيه وحب ما فهم أيان من كان حوين ماهن عدة وكي هاي إيشك ما أنت لا سفر يستوي من كان سوى دقل إمر في الأ وننهى الجماعة وأرى ردي بوها أرى ردي وين عبين أرى ردي وأنا ساس وحفهم سنتا إلى سي كل جي ماهن ضد كفهم بدنا معنيه جوج دقل إمر في الأ من كاسي ورط جامع ساس ويري مركز دم وحكويري way hay hadduu macne digli imri fly hay idinku ma haystee ninkan igala hadal u yiri ninkan nagala hadal niyo nin meesha aan ku dhunto iyo meesha aan ku kaadinayo iyo waxaan qaribay ninka sheegay waa ninkan aan ka nuxso dhikar uu igu rido yiri dhikar dhikaran macne uu nagu rido ninkan si aan yeelna laanahay markaas marka wuxuu ku yiri saaxiibayaal ninkan waa xaq u dirir aniga xataa maran qalad ka fahmay laakiin nin xaq u dirir ah weey qorqor soo booday qorqor wuxuu yiri adinka in wax la dugduugaa rabtaan uu yiri adinka haddaad tihiin dawladda damujdiid qofka runta idiin sheega ma ogliidin miya maxaa u diidaan maxaad u diidaysaan runta ninkaasi run buu sheegayaa qaraxyada la dhigo ciidamada dhammaaday liiskooda uu sheegayaa markayse macni dhibaatooyinka iyo makriyada la abaabulo ayuu sheegaa marka dawladdii idinka horeysa farmaajo waxa weeye wixii ceebteeda waa la sheegi jiray adinkaa sheegi jiray oo xataa facebook ku jiray maxaad u diidantihiin in macnii ninkaasi uu idinka saxan yahay wixii jira inuu sheego waa suxufiya maxaad u diidantihiin qoorqoorna saasuu yiri oday kale oo isaguna habargidaba meesha joogay iyo kuwo kale oo xildhibaanaa waxay ku dhaheen inta aan wax fiirsannay oo aan daawanaynay ninkaasi waan u fiirsannay cuqdad inay ku jirto qabeli inuu yahay ayaan u malaynaynay waxay dhaheen ninkaasi wallaahi waa soomaali waana runsheeg wuxuu mar walba dhahaa qofnayaan la dulminin hawiyaan la dulminin daaroodyaan la dulminin diriyaan la dulminin digli mrifleyaan la dulminin dan wadaagyaan la dulminin maay iyo maxaa muslin iyo gaalha kale nabadgalo qof walba gurigiisa ku ekaado ayuu dhahaa wixii jirana wuu sheegaa dadka ma arkayse macnihi carabka laalaadiyo ma ahan marka wuxuu yidhi ninkaasi waa runsheeg uu yidhi ay dhaheen nimankii habar gidir